السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولاليرو السلام يا ملك ستوجوكتين الدنكا الله أنه وضح حفظه دمانتين ما أنت محان ذين وذا قصة عجيبة وهنتي أن أتكهلي دونتان إن شاء الله بإذن الله تعالى إن أنت أنا بلا من هدا يقول عصبتهين ولا لها صوماليات يو إسلام كبوحا إذن الله هاي دمانتين سبسكرايب لايك شير كومن وحقينا وحياد أودين وليبا سبسكرايب لايك وان جسكة شعرنا هاي هدا ذهرئي لجوكتين ولا ليال لايك شير يا كومن وحا أودين أدي أد بد مهد سنتين إلهي هاين وضح في ذا نمانتين قصة ده دي أنا دين بلابو قصة ده نوحي كرد عذي دالك مريكان دالك مريكان كمريكا كرد عذي وحي كرد عذي رير بير لي dadku markay beero leeyihiin dhulkoodu waa isku dhagan yahay waana dhul ay markaas qaarna ay xoolaha daaqsadaan qaybna ay wax ku abuurtaan oo dalaga ama wixii ay cuni lahaayeen ka soo saartaan labadan qoys waxay ka mid yihiin dadka meelashaas degan dadkani marka waa ma degana dad magaalo degan ma waa dad beero leey ah beerhan dhexdoodana iskool ma jiro marka basas baa yimaada oo caruurta qaada wixii iskoolka dhiganayo gaaray galabkiina baskaas soo saara dadkani marka beerahooda qaybta xooluhu u daaqaan iyo qayb raashinku ay uga baxo waaye fruitka iyo vegetable-ka wixii cagaaraha oo dhan iyo wixii fruuda iyo wixii kaleba qaybna xoolaha u daaqa marka xoolaha caanaha ka yimaada subag iyo waxaa loo kala bixiyaa caano caadi ah oo kala nooc nooc ah kuwaas magaalada iyo shirkadaha loo dukaamada loo iibgeeyaa raashinka iyo vegetable-ka ka baxa meesha iyo fruit-kana sidoo kale marka dadku waa dadka xoolo dhaqata oo reer maxaan ku dhahaa beerley ah laakiin ilmahoodu waa ilmo dhigta magaalada ka dhigto iskool iyo wax walba marka waxaa jirta qoysaskaas laba nin oo kamid oo laba qoys ah oo isku diriray macnaha beertaydiibaad kusoo durugtay iyo tanaad kusoo durugtay kabacdi waxaa dhacday in dowladdu soo farageliso hadday soo faragelisay dowladdu maxaa ku dhacay dowladdu waxay kala xadeysay tii marka weli qof baa hindhisaya micnaha dad waxaa jira aan meeshay qabsadaan in loo gooyo mehe aan waxba marinin oo hadday qaldan yihiin iyo hadday saxsan yihiinba isla saxsan dowladdii markii soo faragashatay oo ay eegeen arrintoodii waxay arkeen nimanka mid kamid inuu qaldan yahay waxaa lagu dhahay niyahow waad qaldan tahay intaas ma lihid intaasaad leedahay intaa ha soo dhaafin adna intaa ha soo dhaafin waay ha lagu kala tagila nin baa markaa liban sheeganaya laakiin ninka kale mar walba wuu kasoo horjeeday maxaa dhacay marka ilmihii iskoolka ha la geeyaa maalintiina way maqan yihiin iskoolka maqribkii baa guriga la keenaa caruurta markaas dee inay bedeshaan oo wax cunaan iyo waxaas iyo ilmihii daryeelkoodii xoolihii iyo maxaan kore reer iska barwaaqaysan oo beero iyo xoolaba intaba haysta maxaa dhacay waa la soo waaweynaaday oo waxaa la gaaray heer oo ilmihii markaas lagu xareeyo iskuul oo boarding ah oo kuwa ilmuhu joogayaan ilmihii ilaa iyo heer maxaan ku dhahaa high school uu dhammaysto weekendiga camalun baa la keeni jiray xaafadda oo reerka inta kale magaalada weyn meeshaas loogu talagal maadaama meeshii ka dheer tahay ilmihiina uusan intaas kasoo gaari hurdadiisa yaraanayso waxaa la dhahay waa in meesha lagu xareey marka lacag la-aani ma hayso waa reero xoolo leeyah beero leh wax kasta u baxaan magaalada qayb dhan ay ka qaadato caanaha iyo jiiska iyo wax walba maxaa la dhahaa farmaajada iyo laga qaato qudaartii laga qaato vegetable-kii laga qaato marka reer oo cayr ama aha waa reer laban marka waxaa la gaaray in caruurtii high school dhameeyaan college dhameeyaan waxay gaareen
inay noqdaan gaara ay aadaan jaamacad qaar ka mid ahi dadka jaamacadda aaday waxaa ka mid a wiil iyo gabar ay dhaleen labadan qoys oo dhulka isku dagaali jiray waqti hore. Markaa waxaa dhacay cidina ma oga jaamacadday galeen qof walba wuxuu dalbaday subjectigii uu rabaa maadadii uu rabay inuu jaamacadda u galo ayuu aaday, laakiin waa dad magaalo wada jooga oo iska warhaya. Weekendigana meeshaana la wada yimaadaa, waardiintoodii dadkoodii soo booqdaan, laakiin waa dad laba qof oo iska heshay oo isjecel oo magaaladii iyo jaamacaddii intay jirtay mar walba connectionkii wax walba ay ka dhexeeyaan. Calaaya xaal arintii waxay socoto, jaamacaddii waa la dhameeyey, wiilkii gabadhiiba way dhameeyeen. Hadday dhameeyeen waxaa la ay go-aansadeen inay guur micnaha ay isu soo bandhigaan, oo markaa gabadhii reerkoodii laga doonto, wiilka reerkoodiina uu gabadhii u tago, oo maaragtay wiilka reerkooda gabadhii reerkooda loo tago oo laga doonto, micnaha engagement waxa la dhaho. Markaa wiilkii wuu baxay, wuxuu u tegay reerkii aabihiis u tegay iyo hooyadiis iyo reerkoodii, wuxuu dhahay waxa waaye ilaa intaas ay usoo tabcayseen, maanta waxaan ahay nin oo maaragtay isku filan, jaamacaddii waan dhameeyey, waxbarashadii oo dhan waan dhameeyey, jaamacaddii waan dhameeyey, shaqaan bilaabay. Shaqadii markuu bilaabayna guri buu degay. Gabadhiina sidoo kale maxay sameeyeen, odagii wuxuu dhahay marka waxaan rabaa ku dhahay aabo inaan guursadaan rabaa, gabaran intaasoo sano isla soconay oo maaragtay aan isjecelnahay ayaa jirto, waxaana rabaa inaad maaragtay aad ii doontaan oo maaragtay arintii la dhexgalo familiyadii isu tagaan. Aabihii wuxuu dhahay wax khayr qabaad sheegaysaa, gabadhu xagee bay deganta, aaway magaalada xagee bay ka deganta, magaaladii kaliya isagu u taagan yahay. Wuxuu dhahay gabadhu gabar naga dheer ma ahan, reerkan dariskeena oo intaas aan ku ag dhalanay oo intaasoo sano isla deganayn, gabadhoodii heblaahayd weeyaan. Odagii halkaas u dhacay, halkaas si kale kuma garatiin, gees gees buu u dhacay, madax madax buu isu tuuray odagii. War maanaad ii keentay ninkii dhulkayga dhacay, ninkii waxayga dhacay, ninkii laaluushka bixiyey oo dowladda iiga hiilisay, maad aniga maanta gabadhiisana ima soo gasho, noloshiisuna ima soo gasho. Wiilkii wuxuu dhahay aab, adiyo odaga waxaad qarni tu qarni isku qabsateen, shaqaday ma ahan. Anigu waxaanahay dad wax bartay, waxaanahay dad maaragtay maanta aan wax tegey waa wax tegey u dhahay. Waa sidii aan dhahno kale, caanaha hadday daataan dabadooda la qabtaa. Markaa wuxuu dhahay dhegaysuu dhahay waxaan waa wax tegey, waana qadaf yar ama khilaaf yar oo idin soo dhex galay waa hore, adduunka oo dhanayna ka dhacdaa, annaga waxaasi nama anfacayaan. Aniga gabadhaas mihay gabar kaliya adduunka, iyo indho kale midna iima jirto, ayadana indho kaliya dhego kale ma leh. Gabadhii yarayd waxay saaxiib la noqotay hooyadeed, hooyadeedna waxay ku dhahday ilaa arintani ay soo gabagabo cidna ha u sheegin, aabahaana ha u sheegin. Markaas waxay diidaysaa inuu badda kiciyo oo gabadhii qalbi jabiyo, niyad jabiyo. Markaa ninku hadduu ku rabo kusoo doonto ay dhahday. Wiilku wuxuu dhahay aaba hadaada isoo doon, aadan igarab istaagin, maantaan kuu baahanahay. Macnaha intii hore waad isoo korisay, waxbaad isoo bartay, adduunyo wax walbaad igu soo dhamaysay, maanta waxaan ahay nin isku filan, adna wax ku tari kara maadaama inkastoo dabaahiba ii qabin, haddana aniga wiilkaagii baan ahay, igama maaratid annakaa ma maarko. Maanta waxaan u baahanahay inaan reer dhisto, wax adiga nin idin dhex maray oo hore shaqo kuma lihi, waxaasna waxa la xasuusta ma aha, waqti iyo qarni iyo qarni baa ka soo wareen, xaq baan isku leenahay, hoostoodan ku wada dhalanay, labadiina haddaad ismaagteen waxaas waa dhammaadeen, nin walba hadda ma qof baa u dhintay, waa may. Marka aaba waxaas waxaan rabaa inaad ka tanaasushid oo ii doontid gabadhii, oo garab istaagtid, oo maantan ku baahnay. Odagii afku taagay, hooyadiibu la tashaday, hooyadu waa tiirka, tiirka nolosha weeyaan, waxay ku fadhidaa awood aan cidina aysan iska indha qarin karinin bay leedahay hooyadu.
hooyadii buu la hadlay, arintii buu u sheego ka dhaadhiciyey. Odagii way u tagto, waxay dhahday wariya wax tegay aniga wiilkayga maxaan ku dhahaa aanayn. Wiilkaygu gabadhaas isheleen, gabadhu baa iyadu ma dhihin aabahay ninkii la diriray iyo ninka ma dhihin. Maxaa marka adiga cuqdada ku haysaa? Maxay tahay wixii waa dhammaadeen, khalaas gaba wiilkaan u doono isagoo cagajiida. Ayuu gabadhii iyo wiilkii maxaa ku dhahaa uu dhahay waayahay, isagoo weliba isbedbedelaya. Laakiin markii dambeeto odagii kale oo gabadha dhalay ayaa wuxuu sameeyey inuu dhaho waayahay, waxaan doonayaa gabadheeda in loogu dhigo micnaha engagement-iga baa ka horeeya micnaha xaggooda, in loogu dhigo xaafadii iyo magaaladii ay ku dhalatay, tuuladii yarayd oo sii weynaatay oo iska tuulo yar noqotay. Meeshaas dadkii joogay waa inay hortar xaflad loo dhigaa oo labadii reer is arkaan oo laysku cafiyaa meesha sidii ayay yeeleen. Kadibna arooskii ayaa waxaa lagu la dhahay waxaa lagu dhigayaa magaaladii weyneyd ee markaas ay jaamacadaha ka dhameeyeen ay shaqadana ka hayeen. Markii arooskii la gaaray, wuxuu rabay inuu odagii marka wiilka dhalay si uga aarsado odagii gabadha dhalay. Arooskii maalintii beri oo kale wiigaan oo kale arooskii loo ballansay yahay, wax walba lasoo xiray oo hoolkii iyo meeshii wax lagu dhigi lahaa lasoo xiray oo qarash iyo wax walba la gaday oo tigidhadii la sameeyey oo magacyadii la sameeyey oo gurigii la guglay, wax walba ay samaysteen wiilkii iyo gabadhu, ayaa odagii wiilka dhalay isrogay. Markaasuu dhahay, may anigu arooskaagana ma tegayo, arintaadana ma gelayo. Markaa wuxuu islahaa wiilku wuu baajinaya arooska. War aabba se wuxuu jiraa, war aabo maxaa dhacay, war si kasta waa la yeelo, odagii waa lagu soo kari waayay. Wuxuu iska dhaadhiciyey marka wiilkii hadduu aabuhu dhaho ma imaanayo, arooskii halkaas ku baaba'ayaa. Gabadhiina way ku ceeboobeysaa reeraha marka hadii arooska la baajiyo oo kale. Annagana dhaqankeenu waa saas, arooska hadii la baajiyo waa runtii waa la isku caayaa. Markaa waxaa dhacday ninkii wuxuu isku dayay inuu saas sameeyo, laakiin waa u suurtageli weysay. Xafladii sidii baa lagu dhigay, odagiioo dad wata gaangistayaala oo raba inay qalalaase ka ridaan, booliis baa loogu wacay, odagii waa la xiray. Laakiin hooyadii wiilka dhashay iyo familkii habartu ka dhalatay iyo adeeradii oo wiilku odagu la dhashay ayaa wiilkii garab istaagay oo gabadhii arooskii wax walba sameeyeen. Ninkii waa la xiray marka aabbihii oo wiilka dhalay. Aakhirkii waxaa la dhahay, sababta kugu kaliftay waxaan ka sheeg inaan ka aarsadaan rabay buu dhahay, laakiin waa ii suurtageli weyd. Haddana wiilkayga waxaan leeyahay iga raalli noqdo, wax walba way dhacaan. Markaa wiilkii muxuu samayn? Wiilkii wuxuu dhahaa, waayahay aabe, waan ku cafiyey maalintii, waxay ahayd aniga nolosheeda iigu xumayd markaad qalalaase igu riday, laakiin waxba ma noqonayso. Haddana weli istiil aabahe baa tahay. Markaa waana ku cafiyey sidii ayay marka ay ku heshiiyeen reerkii oo dhan, cuqdadii oo dhanna halkaasay ku hartay. Wiilkii iyo gabadhii dartood ayaana labadii qoys iskula heshiiyeen, ilmihii ay isku dhaleen iyo reerkii oo sii weynaaday meeshii ayaa waxay ku noqdeen dad intaasoo sano kala xirnaa, oo waxay noqdeen hal mar saa isu soo dhexgaleen. Marka maanta waxaan idin leeyahay, qisooyinkaasoo kale way nagu dhacaan Soomaali haddaynu nahay, waa tan aynu isisiino gabdhaha si ay cuqdadu u harto ama gudubtu ay u harto. Wixii micnaha markaas la kala tashanayo, la kala tirsanayo, ama haddii xataa dad la iska dilo kale markaas oo si qalad wax u dhacaan, qofka magtiisii iyo gabar la isku daro si micnaha aan cuqdad dambeeta u jirin oo ilma gabadhaas ilmahay dhasho. Reerkii wax laga dilay abtiyaal bay u noqonayaan. Markaa waxba halkaa sheekada ay ku dhamaato. Marka insha allah biidnillaah khayr ayaa idin rajaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddaad sheekada ka hesheen, subscribe, like, share, comment, waa xaggiina oo adigu cusubtiin.
هذا هو إيلي تشوكتينا لايك إشير إيو كومن وليو لايك إشير آدي آدي أدن وباهان هاي وحان إلهي قربحي بتشوكي خير يا إدرتيني السلام عليكم.